xaalada adag ayaa la soo dirsay bada saxaafadda ama ahaata midda oo dowladda ama ahaata midda private-ka loo leeyahay abaal ayaan ka sheeganayaa weyn aada iyo aada ila soo shaqeeyeen waana uga mahadcelinayaa xilli adag oo dhib badan oo dalka uu ka jirto abaar xun oo 2022 ayaa hay-addan dib loo aasaasay xilligaasoo runtii abaar xun oo laga baqayay majaaca ay jirtay dabagalkoodii iyo wada shaqayntaynii iyo isku duubnidaynii ay runtii ay hormuud u ahaayeen baada saxaafadda waxaa ilaahay mahadiisa in laga badbaaday majaaco ay dalku uu qarka u kori karay aada iyo aadaan uga mahadcelinayaa baada saxaafadda shaqada badan ay nagala qabteen waxaan runtii xasuustaa dalka dib u xoreynaha ka bilaabatay xilligaas waddanka meelo badanoo dhibaata ka baxday qaraxay ka dhaceen meelo badanoo la xoreynayay oo hay-adda sudma ay ka shaqogelaysay oo ay dadka gaaraysay siday u tibinayeen iyo warbaahinta aada iyo aada runtii si xagar la-aana waxaa jirtay islamarkiiba aan dhibkaas markastaaba xaalada lagu jiraye fatahaado ka dhacay oo ilaa iyo 23 qofood ay nooga dhinteen oo beledweyne iyo baah dheere ka dhacay guugii hore aada iyo aada baha saxaafad waynala taagneed waynala shaqaynaysay goob kastoon tagno waxaan runtii aan hilmaami karin arrintii ilniinada oo adduunyadoo dhan mataqaanaa ka dhacday khaasatan soomaaliya oo runtii si aada ugu dhifatay haddaysaan ahaynin baha saxaafadda oo runtii dadka ku gaarsiisay warninkii uugeysay xaafadahoodii uugeysay meelahay joogeen dadka nooga dhintana ka badana nooga dhiman lahaa hantida nooga baaba'dana ka badana nooga baabi'i laheeday marka waxaan idinkaga mahadcelinayaa runtii waan jeclaa runtii inaan jaaniskan u helo oo idinkaga mahadceliyo hadda oo ay xaalad cabsiya ay jirto meelaha qaarkoodna uu ka bilowday fatahaadii oo webiga roobkiina ay da-ayaan runtii waan ogahay sida aad maalin kasta aada uga adeegaysaan ood u kaalmaynaysaan ood eelwoninka iyo dadku inay mataqaanaa gaarto fariinta aada ka shaqaynaysaan marka waxaan runtii idinkaga mahadcelinayaa guud ahaan ummadda soomaaliya horteeda inaad tihiin dad wadaniyiina oo runtii iyagoo dhib badan iyo xaalad duruufo badan ay jiraan runtii dadka soomaaliyeed u adeegaya marka aada iyo aada u mahadsantihiin boqolkiiba boqol. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah